دها قلبي كيك مفوق ويندها قلبي كيك مفوق وحالي يا رغبو. هلو هلو السلام عليكم خيري بروق المرتيني وفتي عبسي اسكور ورما اي هوب ان اد ود ون اكسنتين ميل ول بو اتشوكتان كوسو دوادا قيبتي تدوبا ود ان بيسي شيكدي ذا ميموريز اوف ذا ليك هاوس اما حسوسي اقلكي بيها كواجي علي. هلو هلو انت اينا الى وين فلن سبسكرايب كم بلال كناتابو أول برهاعي comment, like and share. وحي نومري سيدة أو مارغريت أي قرغي كتريس كبالي ساحب دي ريل ستيت كاهي كو قري هاي بيه قرغي يتون يدو ديفيدنا قرغي لوغو مقاي هاي أول با ويري لبدي قري بحلاي يبيو حتى أفيلابلي هين iyo David oo markaa ugu dambeyn email u diray wa taqabtin waxay noo bilaabsay iyada oo Margaret oo xafiiskeedii joogta oo aan kuwa magazine ka socda oo maragtay aan doonayay inay wareysiyo iyo wax ka qaadaan aan ay la sheekaysanayso ayaa waxa u soo dhacday email aad iyo aad important wa aan oo ay soo dirtay gaban assistantkeeda oo laakin markaa meel kale ku maqan aan xafiiska joogin and laakin bananaanka kasoo shaqeynaysay oo maartay iyadoo xafiiska joogin dibadda ka shaqeynaysay tayral markaa emailku wuxuu ahaa very important must open afriin aad iyo aad muhiim u ah oo lagama maarmaan ah inaad furto haylaawna furto markaasay yara eegaysa meeshiyo yara waxay soo nisaa tolob ma eegtaa markaasay ku imaagsinku gabadhii wareysanaysa kornisaa doonis aanad aanu ku siino 10 minute oo fariinta ku eegto marka san sameeyay soo kaynta sawagtan iska dhigaysaayo adigu wareysiga iyo wixii markay dhamaadeen laakiin inta maankeedii iyo maskaxdeed ay ku qareegayso ayaa wareysiga soo gabagabobaya dadkii bay ismaac salaamayaan isla markiiba sida markay baabka uga baxaan bay emailkii markay sidaa u furto ayay akhriyeysaa magacaygu waa Hebel Hebel aan fariintan waa fariin aad iyo aad muhiim u ah aan waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ma tahay gabadh waqtiga ku kortay xaafadaas guri aan leeg agtiis ku yaala aan oo ma jiray wiil yaroo aad isla ciyaar jirteen markaasay yaabaysaa ordinaysaa is this a joke ma kaftan baa qofkani muxuu ahaa isla markiiba magacii bay google garaynaysaayo mise ninkan cajiibka caanka ah oo de weligeed ay in badan magaciisa maqlaysay amin this very well known famous guy or one of the giant tech companies ka founders ka ah oo intaa de business news ka iyo meelaha ku jira waaba laftiisii way garatay de magacidu marmar way soo eegihiin may sahiba waxyaab badan isweydiinayso mar isweydiinaysa de ma inanka yaraaba saaxiibka asxaabta aydir markaad yareyreydeen ayaad ayaa mahan u dhanka fikiraysay an waraad aad de siday suurtagalku noqon kartaa adu ayaa mahan u dhanka fikiriyay inuu isagii laftiisi fariin kuu soo diro cajiib marun baa talo qofkaad ka fikiraysa isna uu kaa fikiriya ama iyana way kaa fikiraysaa marna waxay isweydiisaa ma ninkaa Hebel Hebelkaasaa talo mise waa Hebel Hebel kale ma isagiio Hebel Hebelkaa noqday baa talo 9 jir 8 jir buu markaa ahaa dadkuna waliba cadaanku qofkii ay ahaayeen markay yaraayeen ay koreeyeen hadhowta markay weynaadeen umaba eka for some reason waa cajiib inta badan dadku way isbedelaan featureskooda maaragtay wejigooda iyo qaabkooda aada bay isubedelaa markaasay sina waa u yara farxaysaa sina waxay sarnaysaa talo qof sheekadii ogaaday baa duniya inuu ku qiyaameeyo scammer iskaabrihan iska badane waliba dadka caanka intaa scammers dad doonaya inay qiyaameeyaan oo
maaragtay baa da uu soo dhunta waxyaaba badan qofku qof kaluu sheekada ka maqli karaayo markaasuu isaga iska soo dhigi karaa. Dhanka kalena ninkii Davido inaanuu dhalay ay isla cashaynayaanba text message soo dhacay oo realtorkiisi farin usoo diruu leeyahay, labadii guriba offer baan dhigay sidaa u ogow. I just need the go maaragtay iibi haddaad ku tiraahdo waan iibinaya. Labadii guriba waa kii ku yiri kii kalena hadduu available yahay labadaba iibiya oo ninkii real tarkiisa ahaa ayaaba moqta. Okay buu yiri, go ahead, you have my approval, money is no object, just get it done. Yeah, lacag qiimo male guryaha labadaba isla hel. Labadii sablood mid ka mida waa kii la casheynayay oo markaasay ku tiri aabe, okay ma tahay, waan ka xumahay xilligaa waqtigaad adigii hooye maaragtay isla dee adduunka isla mari lahaydeen caruurtii idinka kortay aad maaragtay noloshiina si fiican u raaxaysan lahaydeen inaad kala dhaqaaqdaan aad iyo aad baan ugu xumahay. Laakiin haddana dee maaragtay waxa weeyaan mar haddaa kala korteenoo qalbigiini kala dhaqaaqay dee waxba anigu ma odhan karo. Laakiin waan kaa walwalayaa aabe, okay ma tahay. Markaasoo dhanayaa gacanteedu sidaa u qabsado gacanteed aadan dhunkada goonayaa aabe, haiga walwalin, wax waliba sababay leeyihiin. Sibaanay rajadaydu uxumayn, markaasuu ku odhanayaa aabe sibaanay rajadaydu uxumayn, nolosha maaragtay aad baan ugu hanweynahay. Marka aabe waxba haiga walwalino, markaasuu soo qabanayaa hagaraynayaayo jeegi baa loo keenayaayo, jeegi bay bixinayaano iyadana gaarigeedii baa loo keenayaa, laba gaari bay kala wateen, misna kiisi baa loo keenayaa, way ismacsalaameynayaan. Next day-dii Margaret saaxiibadeeda lasoo hadlaysa iyadoo baalkunigeedii fadhida oo shaahay jeceshoo shaahay iska cabaysa oo maaragtay magaalada iska daawanaysa ayay fariin usoo diraysaa, ay leedahay ma hadli kartaa. Markaasay odhanaysaa haa, markaasay ka qabanaysaa Margaret, markaasay odhanaysaa warka wanaagsan aad ii haysaa waa maxay, sii bay odhanaysaa igu dhuro. Markaasay odhanaysaa I'm afraid I don't have very good news. Markaasay yaraa amusaysaa Margaret, markaasay odhanaysaa maxaa dhacay, reerkii baa diiday gurigiina iibiyaan. Markaasay odhanaysaa labadii guriba waa laysla iibsaday bay odhanaysaa, isku dad baa iibsaday. Markaasay odhanaysaa ilintuu qabtay odhanaysaa kolleyba waa kuwaa developerska, kuwaas beryaha meelaha qurquruxda badan oo dhan, iyo hadii jeer dadkan developerska guryaha iyo condominiumska dhaadheer iyo dabaqyada iyo dhisa ayaa hadii jeer they gobble up everything. Markaasay odhanaysaa kolley waa developer, too late, waa ka xumahay. Markaasay odhanaysaa waay waad mahadsan tahay, no problem, telefonkii bay iska dhigaysaa xogaa weyra murgoonaysaa xoogaha meesheed iska sii fadhiyaysaa cabaaro magaaladii iska sii daadaawanaysaayo. Markaasaa telefonkeedii intay soo qaadato saa u egtabay waxay xusuusanaysaa emailkii inaanay ka jawaabin ninkuu soo diray. Waxay soonaysaa had there's a good time aad emailkaa ka jawaabtido. Deelo waa waqtigan cajiibka electronicskii meel looga cararaa jirne, isagoo dining table-kiisa fadhiya oo laptopkiisa emailo iyo wax iska dirdirsanayaba emailkii Margaret soo dirtay sidaa hor cararay. Markaasuu ku naxayaayo isla markiiba markaasuu furayaa u akhrisanaya masuu qooriya xero waa lafteedii waa taasoo jawaabtay. Markaa fariin bay weydiisay, kumaad hayd adigu, yaase sheekadan kula wadaagay. Markaasuu odhanayaa isla markiiba ku celinaya markaasuunayaa Margaret waa David laftiisii, idina ilama wadaagin, waa sheekadaydii sheekadu ana igu dhacday. Markaasuunayaa Margaret it's so good to hear from you, waan ku faraxsanahay inuu adigii yahay inaad fariintaydii heshay, I can't believe it, ma rumaysan karo. Waa David laftigiisii, waa ninkii sheekada kula wadaagay. Intaasuu u dirayaa click. Markaasay isla markiiba iyadna helaysaa, iyadna kelig kusoo siinaysaa. Markaasay odhanaysaa ma dhici karto, matiid David. Markaasuunayaa David laftiisii baana. Markaasay odhanaysaa haddaad David tahay waxaad ii sheegtaa fariin
aynu meel ku qornay, aynu dhagax ku qornay maalintii suukin dambeysay, maalintii ka horeysay. Marka maalintaa maalintii ka horeysay bay dhagax weyn oo leega yaalla meesha biyaha yaalla ayaa waxay ku qoreen David iyo Maggie ayaa halkan joogay, David iyo Maggie ayaa halkan joogay bay ku xardheen. markaasuu isla markiiba kusoo celinayaa, markaasoonayaa Dave. عندها قلبي كيك مرفوق وعندها قلبي كيك مرفوق وحالي يا رجل